degmada Cilaafeen ee ka tirsan gobolka Sisnaag ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay colaad ku dhaxmartay laba beelood oo halkaasii wada dagaa. Hadaba labadaasi beelood ee walaalaha ah ayaa waxay maanta heshiis aan cid u dhaxayn ku dhaxmareen degmada Cilaafeen, waxaana soo dhaweeyay go'aankaasi wanaagsan ee maanta qaateen labadaasi beelood ee muddo dheer ku dagaalamayay deegaanka Cilaafeen inay maanta halkaasi ay noqoto nabad. Waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, labadaasi beelood heshiiskaasi ay maanta ku gaareen degmada Cilaafeen. Ugu horreyn waxaa soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diirye, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: halka waxaanu hambalyo ogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Cilaafeen. waxaanu leenahay hambalyo waa idinku boogaadin inaa hawsha haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaas ugala sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aada hawsha ay nooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawsha inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa oo idin boogaadinaynaa. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona dhaweeyay go'aankaasi nabadeed ee ay wada qaateen labada beelaha ah ee walaalaha ay wada degay degmada Cilaafeen. wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayna waxa uu yidhi: in muddo ah waxa aad iyo aad isafgarad buuxda ku wada shaqaynayay oo hawsha deegaanka Cilaafeen iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac muddada arrinta shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyaga dhexdooda, maxaan ku dhahdaa iska shir wada shiray, go'aan bay wada qaateen. haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen, annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaa guud ahaantii iyo deegaanka Cilaafeen labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad u sameeyeen dhabaradayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada deegaan. anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayna oo u bogaadinayna oo u baarigayna maxaan ku dhahdaa ee qaraarka ay soo saareen labada dhinac. waan ku barbar taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. nolosha ayaa waxayna faraysaa, meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.